بسم الله كان عشرك صدون اللي هادو بوك براكتس اند بروجرس اكروس دي شانل انا هارت از جوينج تو سويم اكروس ذا انجلش شانل تومورو شي از جوينج تو سيت اوت فروم ذا فرنش كوست ات 5 o'clock ان ذا مورنينج انا is only 14 years old and she hopes to set up a new world record. She's a strong swimmer and many people feel that she is sure to succeed. Anna's father will set out with her in a small boat. Mr. Hart has trained his daughter for years. Tomorrow he will be watching her anxiously as she swims the long distance to England. Anna intends to take short rests every 2 hours. She will have something to drink, but she will not eat any solid food. Most of Anna's school friends will be waiting for her on the English coast. Among them will be Anna's mother, who swam the channel herself when she was a girl. Han rabta hadiga ay kurita dhinte markala ka dhawaada casharkii 30 ilaa had book practice and progress new concept english book wali bana ashare bugdung ama bugun etshe isinka dheegasana malang eden english ama malang eden english oo usa mar walba haseen ka diyaariyo afka soomaaliga lamaad islahjadood mike imhaaga wali bana buugun leen ka tala galay ardada soomaaliyeed si beeslaan ee lankasta lahjadi usufado usugo heelo kor shanta gaaradood meel walba su roogani kala hariiri kore oo dalab sheehani kor dhikada kore email address jado iyo yiin adam.increase@hotmail.com ama adan.luflufate@hotmail.com ambonayto macallinka lugay @hotmail.com arday wali bana macallinka casharadun us hadiyaariyo mar walba galan ka siiyay rabul ciise ka soo koob baahda maalmeynta nabadii iyo walbarashada jeel hanaso iyo mar walba inteegan hormariyow ka afafka adduunka qaas ahaan afka kiikan Soomaaliga Mike Imhaaga Across the Channel asharka sodon ilihaad iyo ciwaan sheegayga nagadi wali bana arday asharkun qiib ku ayaa unitka lamaad book practice and progress wali asharkun ka dhisanya simple future tennis tennis kelin kasaw oo dadka grammarianiska ama sharciyada ingiriiska ka takhasusin an kasayeen tenniska shanaad afka ingiriiska intii u siiye across the channel across macnaashay wali buu gudubow ku gooyow macnaashay across gooyowki the channel oo kanaalka kanaal naftatiidis ba af qalad ama aftaliyani ahoo baan qaldanayna ha af soomaaliga markan wali barnagaday mike eh maringa nagade ambonay too gacanga nagade across the channel wali buha gudubowki gacanka ama gudubowki kanaalka ana heart gibirti le raw ana heart is going to wali ba fadohayte swim inti dabaalata across dabaal iyo ku gudubta the english channel kanaalka ingiriiska tomorrow beriyeyto kanaal wali balin kasay meel hordhan dul haytay madidambana badla ku weeliyo oo macnihi galan ka suubiyo eh sida taariikhyahanada iyo sheegayaan geeki maridi xajka ama hitka dadka soomaaliyeed luga ka seeda jaran seluka ka seeda jaran gurbi rorada jaran ama oora rorada jaran ilaa isuudiga luga ka seeda jaran sida taariikhyahanada iyo nin sheegayaan iyagoo maraayaan yaman yaman laakiin hata wali bandhahayta yaman ee soomaali meel leero boosaasi iyo yaman inta dhahayta inta badan iyo majbuuti haato amba hargeysa berber haato wali bandhahayta badbadun inta ku koyti awl inta la mar jari awl dhulahay markii ku bacdishe iyo badan dhulkun la ka furiyay leeyay sida taariikhyahanadu u sheegayaan inkastoo
awlaadeenna walba macnihiisaase in roogna waqtigaas laakiin taariikhda mar walba teeganta eenahaat gabartalinka saw is going to waliba eena iyo fado haytee to swim across intii iyo dabaalka gudubta the english channel kanaalka ingiriiska tomorrow beryeytow kanaalka seya dabaal intii ay ku gudubta fado hayt shii gabataasayow is going to gabartaasayow waliba fado hayte to set out intii ay dhigta ha in set out intii ay macnihi ha ku tabta ama ha ku safarta ama ha ku jirmaada intaba af soomaaliga maay ku jirmaad safarow tabow ha she is iye going to waliba fado hayte set out intii ay ha ka jirmaada jirmaada set out waliba lin isticmaalay macnihii doomana walan isticmaalo kor safar dhanga la ere kor laakiin sail iyo hata la macna eto oo sail oo jirmaadi badde eh oo hariinta laka gudubaaye eh hariin markii aan lahaan hariin qabiilkaasay ee hariinta reewanka waliban kasay doongankasay ana kulli luuqadaasay hariin ereygaas meelu is asalka kooy aqoonbadan miinli ho ana daniyon waliba taawiye intii carabiga kooy laakiin wallahu aclam iyo dadka ilbagan leh she is iye going to waliba fado hayte set out intii iyo ha ka safarta ama ha ka jirmaada from the french coast heebta faransiiska intii ah ka jirmaada fado hayt at maddi waqtiga ayi 5 o'clock ha tumi ikow saahiraabnama amboonaytow shansa ahiraabnama waqtiga sidii adanka saas macnihii shansa oo saahorka salaada e u ilan waqtiga soomaali dadkoonna macnihii meele tumi ikow saahiraabnama yeeta shanta hiraabnama eraayan dadka reer koonfureedna badana wali beraahayna tumi kow saahorkii oo hiraabnama markan haaska duub she is gabartaasayow oo la erow eena is going to waliba fado hayte to set out intii iyo ha ku tabta ama ha ku safarta from the french coast heebta faransiiska intii ha ku safarta fado hayta at 5 o'clock maddi saacadda eta shansaa ama tumi kow saa in the morning oo hiraabnama hiraabodki eena gabartalinka saw is only waliba iyo etaa 14 years tumi afar sana old jarlayw tumi afar jarlayw and she iyo hopis waliba rajeeyase to set up walibana iyo rajeeyase to set up intii ay teegdu ama intii ay dhigdu a new world record rikoor cusub ama iskoor cusub adduunyada intii ay dhigta rikoord markan naftatiidiis afka soomaaliga intii inu ka fasirna mike welin baahanya waliba ha intii gool dhigato markii owlaadi iyo dheelayaan liilo bahalalinka saw amboonaytow dadka iyo dheelayaan jarta amba huulow markii la huulowow arlaadi may caan eh hoba macnihii kooxdan huulowka iyo suubiyaas kooxdaha ka horjeeda oo mucaaradka ka ah huulow ka meeli huleedan ee iyo shidaay ka seedano amba roor fakad ka seedan may leere hulee golowa kii lahawa leere hoba liilow etaana saas haatee ula dheelow owlaadi oo dheelayan hoo jar la dheelowna hoba shan laylikii hiro ama gaabay ama dheeray ama mareegay walba haata madaasiyan waliba nagadaase gola nagadaas markan rikoord waliba eta gol golliin dhikow adduunyada dhanga markan macnihii wali gabartun iyo suubidi lan suubi malew iyanka macnihii meel dheer ha dabaalatay haatiska lan ku qaado liin baahanya oo meeli iyo hata roogta meelka dheer dabaalka seeda koro eena gabarta leerow is only waliba jartee 14 years old tumi afar sano jarlayw and she hopes walibana rajeeyase to set up intii iyo teegdu a new world record ha gol cusub adduunyada intii aan dhigto fado hayt shii gabartaasayow is waliba iyo etaa a strong swimmer dabaalyahanad kakangu ama dabaalyahanad adagu and many people dad badan feel waliba dareensanyin that ini shii iyeedas gabartaas is sure iyo hubta to succeed intii ay ku guulaysata
dad badan oo waliba huba macnihii dad badan iyo waliba dareensanyana intii gabartaasayow hubta intiiyo macnihii ku guulaysadaas ama guulaysadaas macnihii hata ku guulaysadaas ma ee intiiyo guulaysadaas to succeed to mal erna succeed lay leeri to succeed Anna's father gabarta leerow Anna awshe will set out with hala safara doona har iyo la safara doona in a small boat usugo oo saaran doon yar small wali balin kasay yaraanta leere boatna ma et hariinti bu ambonito doongu usugo saaran doon yar Anna's father Anna awshe will set out with waliba haka la safara doone gabarta markay hadaba halkaas isuun hal taba doona waliba haka la safara doone har iyada waliba haka la safara doone in a small boat usugo oo doon yar saaran hordhaagna sheegnay hatana sheegane garaamirka ingiriiska ama naxwaga ingiriiska ee safare markii gaadid la ka safaro ama lug la ka safaro gaadiidka lama leen shal si preposition isku wala leen kasta waliba jare preposition of partition nahwo la yiraahdo preposition of partition ka macnihi sadaqii wada in shal bee hoba ada ka safaraasu baabur ambonayto dayuro amba tren madi ada macnihi rahaasu waliba leen isticmaalay bay hoba ada ka safaraasa daabadun badde ah sida markab idoon wali balleen isticmaalay in preposition ka ama meelayaaga hoba ada luta ka dareerasan wali balleen isticmaalay on tusaalahan hata gabartu may leeri wali balleeray awshe Anna's father Anna awshe wali refiri hoba ana been sheega lahayna Soomaali wali batra eraase been low landimidi ilang mootan iyo markaata ku weeldade macni ilang mogan ilang mootan iyo markaata ku weeldade laakin hata ilaahay mahadis wali ba in marka ta furay buugii ana ma qorna buugii ba ka taala anina sharo hay hoba leer wali ba leeya Anna's father Anna awshe will set out with wali ba ka la safara doonay haar gabartaasayow in a small boat usugo oo saaran doon yar mailing isticmaali mailung in doonti saaran anti mal erna by boat mail erna mana mal erna on boat in yelere taas aksashe markab idoon markii in la siiyo aksagaasi taasi hoob u naqaadana baaburta ii diyuurado ii tareenana wali balleen isticmaalay bay iyo leen isticmaalay wali ba erakortay ana dayuuri ka dhoofe oo badeeraasa ay fly ana dhoofe by plane dayuuri ka dhoofe tu wali ba dayuuro anka dhoofe south west somalia koonfur galbeed somali taas erakort ambonayto wali ba erakortay ha I anna drive by car anna baabura kaseede to the capital of southwest aasimada koonfur galbeed ambonayto train hada train ma mashagaya lutan waliba leen isticmaalay I anna go to school iskoolka waliba an ka tabay on foot luga kaseede lugaayow laakiin dadko bershey oo soomaaliyeed waliba eraayana ha warniyow anna meelasay by food ka king kooye ada meeli isuga hay markan by malan isticmaalo kor on saasna naxwaga preposition of partition halan goroday holeer waliba lana markan master heart lan ka leerow has trained waliba macnihi ha tababari his daughter gabartis waliba ha tababari for years sinyaal ha tababari sinyaal iyo ha tababari gabartis tababaraasi tomorrow beriyeytoho he usugaasi awki gabartun dhali will be watching waliba fiirsada doone ama ansi fiirsada doone har gabartiis ama iyadaas waliba ansi fiirsada doone anxiously si farxad leh iyo ansi fiirsada doona sidaanka fiirsade as sida she iyo swims inka dabaaladaas the long distance masafada dheer to England oo ingiriiska iyo anka tabohayt ama anka dabaalado hayt macnihi awkun maadaama usu gabartis mudooyin badan hataa bari wali balileya
بريتو مركي إيه حسا فراسو حيبت فرانسيسكا كو تباس هي اس ويل بي واتشينج ولي با ان فير سد دوني اما ولي با ان سي فير سد دوني هر انشيوسلي جبرتاسي ان دو شيك راحي سد دونا معني ان دو شيك راحي دونا سدي اي ان دبالداس اي ان كدبالداس مسافه دير او اي انغريسك ان كجيت انا جبرت ليرو انتندس ولي با اي قرشيا هايته اي ولي با كو انتند اريغاس ولي با لين استعمالاي كيف هذا الشيء لين استعماله مدونة قرشيو لين استعماله لكن attend يا إيران كيف هذا ذوك في غريس intend قرشيو أنا قبرت اللي أراو intend is ولي بق قرشيو س to take انتي قادت ها ولي بق قرشيو هاي ت to take انتي قادت short rests ها naps قابن اما نابسيال غابن سيدي با اف سوماليغا مايك اسكو سورو دويسيني نابسو هاب جمع لكويلة نابسيالو لكن نابسيال انتي اف مايك تر مكا سورو دبادن مركن ولي بلنا اينا قبرتي لأراو انتندس ولي با قرشياسي هوبو ان ايرن ولي قرشيو هايته مركاس present continuous tense انتي لشانو شرعيان نغده لكن هادالك مدو اسكو simple present اي يا present continuous لين فسر كرا مركن لوجت لك فسره مركن ولي بلنا أنا جبرت اللي راو intends ولي بق قرشياسي to take انتي قعدت short rests naps قابن انتي قعدت قرشياسي every 2 hours لما دي صعب مدو شي جبرتها سيو أو أنا اللي راو تن دبالله كجذبو هايت كنالكم will have ولي با حيث دونت ولي بحيث دونت something ولا حيث دونت to drink ايه ورابت معني ولا حيث دونت تيه ورابت سورو دوين ولي بإراني افكه جملة فسراد ايه she will have ايه ولي بدم دونت something معني she will have ايه ولي بقاد دونت something ولا to drink ايه ورابت but لكن she قبرتاس ايو will not eat ما دونت any solid food ولا rashing nugul e ma amadont solid wali bal eray solid wali bal linkasay solid wali bal linkasay macnihi hunguriga kakan linkasay kakan ulus sibahata wali bal leya gebertun la araw ana will have something to drink والورابتو يقاددو دونت but لكن she will not eat ما دونت any solid food والراشين كاكن اي او علوس مونف اي ولي لمد اي هاتسك اي ما دونت most of انت بدن انس school friends صاحبيالك انا اما ودايالك انا او اسكولك اين will be waiting for ولي بس سجودونا will be waiting سجودونا for معناش ما يأتي preposition of purpose يلا يرد نحوق انجريسك ها مالا يها دان شاقها ولي دان كسابسن يا شاقها تكورن ولي بطاوية انتي عشرة هورا حكا عرقني ولي بلنا most of انتبادن انس school friends صاحب بدا اسكولك انا will be waiting سجودونا for har iyo sugudoonan on waliba kasugudoonana the english coast hept ingiriiska kasugudoonan ilen ingiriiska dabaalado hayta ha among wal gudasho macni saahibadaas dhatiyo oo hebta kasugaayaan them macni among them iyo gudagasho will be waliba ahada doone ama ka jara doone anis mother ana aadiya wa ka jara doon macni wadaaye iska iskoolka ino xeebta ingiriiska kasi sugaayaan gabartun macni wadaayogaasay waliba ka dhajare gabarta aadiye who ada so yen swam dabalati swam waliba ka koyta swim irregular verb ficilka ficilin hoggaan samaan oo baasta markii la ku weel swam who taaso swam taaso hadabalati the english ingiriiska the channel taaso
macnihii kanaalka ha dabaalati haarsalf naftiye macnihi taasoo hor dhaan kanaalka han dabaalati naftiye wen madi she was iyo haiti a girl madiye gabar haiti ba ha dabaalati kanaalka hor dhaan ba han dabaalati markan casharkun waliba nabaroha ee simple future tennis tennis kilinka saw ih macnihii present continuous tennis tennis kilinka saw oo waqtiga xaadirka sheego oo walaha ta dhiyo haye oo madoona future ahaan ling isticmaalo karo iyo ka dhisan iyo nabaro haye markan sheekadan waliba ku faa'iideysadeene wala linka saw ee lama macnihii tennis ka simple future tennis tennis ka shanaad afka ingiriiska oo uu sheego mustaqbal hataba tennis ka sharaxaad isku leh hoose ka araga doogne waliba aid anjeelaha inta maddo anaka nagad hoo leer across the channel waliba waha gudubowki kanaalku ana hat gabarta leero ana hat is going to waliba fado hayta swim across inta dabaal iyo ka gudubta the english channel kanaalka ingiriiska tomorrow bir she gabartaasayow is going to waliba fado hayta set out from inta iyo ka jarmada the french coast have to francisca at 5 o'clock to me kosa in the morning hirabotki ana gabarta leero is only 14 years old to me shanjarleyu iye to me afarjarleyu iye and she hopes waliba rajayse to set up anti iye dhigta a new world record gol cusub oo adduunyada ah she gabartaasayow is a strong swimmer dabal yahanad adagu and many people that badan feel waliba dareensanyina that she is sure anti iye hubta to succeed anti guuleysata and his father ana awshe will set out with har iyaha la taba doona in a small boat usugo saaran doon yar Mr. Hart Lankerlinka so Hart has trained Tawbury his daughter gabartiis waliba Tawbury for years in yaal badan yaa Tawbury tomorrow bereet ho he will be watching her iyo waliba an fiirsada doone anxiously si farxad ka jart as she swims sidii aan ka dabaaladaas the longer distance masafada dheer to England ingiriiska iyo aan ka socoto ana gabartelinka saw intendis waliba qorsheeyase to take short rests in tiya qaadata neefsa gaaban every 2 hours lamaadi saaba maddo she gabartaasayo will have something to drink waliba qaadada doonta wal iyo waraabta ama waliyo waraabtu haysada doonta but lakin she will not eat iyo ma doonta any solid food wal rashin kakan eh ama hunguru kakan eh most of Anne's school friends anta badan widaayo ama saaxiibe iskoolka ana will be waiting for her iyo waliba kasugu doonana on the english coast have to ingiriiska kasugu doonan among them waliba na kumid a macnaheed dadka sugaw have to kusuga waliba kumid a ama ka dhajare will be Anne's mother ana adiye ka dhajare doona ana adiye who taaso is from the channel herself kanaalka ban nafti iyo hordhan han dabaalati when she was a girl madi iyo gabar hayti waliba aan gudubaanay comprehension and braces fahan iyo gaabanaantisa aan gudubaano hooba alla aan diidna comprehension macnaa shay waliba linkasay fahanka leere braces-na gaabanaanta leere gaabanaanta hadda lanki gaabanaay mee ogaaw macnihii warma gaaban ii walilato haan ew Number 4 Who is going to swim? Who I is going to swim? I fado hay anti dabaalada across dabaalka guduba the English channel tomorrow kanaalka ingiriiska ay dabaal anti usku guduba fado hay Jawaabtu waliba an lana Anne Hart gabartii leero Anne Hart is going to waliba fado hay to swim across anti dabaal iyo gudubta The English channel kanaalka ingiriiska tomorrow berito jawaabti oo kooban waliba nagadaase Anne Hart is going to swim across the English channel tomorrow fiira gare helman macnihi hadal ma ka jaro waliba ka boodnay answer ka jawaab this question is su'aalagun in not more than walanka badanayn 55 words kontong ishan eray walanka ka badanayn su'aalagun ka jawaabti ka boodnay bili aadam kana wala galada kora walna ku taba kora wali anna galada hali afyoy hoa leer
answerka jawaab this question is su'aalo gun ka jawaab in not more than walanka ka badanaa in 55 words konton ishan eray walanka ka badanaa in ka jawaab markii la kaleeyay gorada korto konton ee ko walko qaadada ilaa ii konton ii shan laakin konton ishan intii ku badatay malan baahan konton ii ko intii ku yaraato malan baahan saas an goroy markii adag ku shaqaytay su'aalo gun oo adag weel qorma urin haan eh ama alifaat haan eh markaas ayo wali balin baahanya intii adag tirida adagoo tirada erayo kabilla an ka taban article ka linka saw e iyada hata number lama how old is she magazine jirta gabartaasayo is she a strong swimmer dabal yahanad adaga iyo or bonito not in bonito to iyo badda buufa sama eh an iyo lafada jawaabti intina iskiiro wali beerane she is iyo wali beeta 14 years old tumangi afar sano jaru iyo and she is wali bana gabartaasayo eta a strong swimmer dabal yahanad kakan ama adagu jawaabti oo kooban wali banagadaase she is 14 years old and she is a strong swimmer lambar sadu wali ba su'aal ta whom I has Anna gabarta leero been trained by I hata opare fiira gaar ee meelun wali ba yaale whom iyo taala whom iyo wali ba jare who wali leero who i whom lamadaba macnii interrogation makers su'aal soo biyaalo laakiin sida su'aalo aan soo biyaayan who waliba waa subjective ficil soo biyu macnii markii ay wal soo biyaad eraasa who made this I hung soo bihatis who waa ka bilaawas hobaada erta fadaasana ay walaagasay laka soo biya ficilka ay laka soo bihood tara fadaasana macnii anboonaytow hebelowa waliba macnihii hebelow ay uswal ka soo biyo tar fadaasona ama ada ay wal ka soo bidi haatis koobaad erta faraaso ficilkii adaa koobaha qofka ka dhii la sheega fadaasona waliba lin isticmaalay whom tusaale ahaan whom I did you abuse ada it macnihii whom markii markii macnihi whom la isticmaalow iyo markii who la isticmaalowba lamaadaba jumlooda walaan hormariye kan ficilka soo biyow who kan laka soo biyown whom lamaadiyoba markii la isticmaalow walaa hormariye jumladu walaan hormariye lama who iyo whom lamaad walaa hormariye laakiin mal aan dhisi karo sida caadadi eeta una kakasaana ficil ridaaga madi ficil ridaaga la sheena ficilka la sheena jumlada sida la indhisaw ficil suubiyaaga gadaala mare laka suubiyaaga gadaala mare objectiga wala linkasaw whom iyada objecti eta hata iyo hatana waana madi jumlada la dhisaw laa hormariya sharcu sharci luuqadan iyo iskalatu dadkii lahayeen suubsadeen mal erow macnihi ay ada ayti madi ada erta fadaasa ma era korta did you abused whom mal era whom did you abuse yal era ada ay ait markan who subject you whom na object you subject me a fi'il so be you who whom na wali ba fi'il ka so be you object you whom I has ana gabartil era been hadi trained by kotobri ana ay tawbri wali balana ana gabartil erow has been trained by wali ba hatawbaray her father aw she hatawbri hooda fadaas waqtigi ka daraas laakin hata waqtam mal nasarna hooda fadaa 4 years in yaal badan hatawbri ad lay ka darsada kort suuradooyo walaagasay wali balata markan jawaabti oo kooban ana has been trained by her father number afar will he us follow her iyo rahadone in a small boat usugo saaran doon yar iyo rahadone iyo or not bonito mar rahadona jawaabtu wali buu he us will follow her iyo rahadona in usugo saaran a small boat doon yar usugo saaran jawaabtu oo kooban wali buu he will follow her
in a small boat. Lumbershang, where ante will Anna's mother, Anna Adia ante, be waiting? Kusugu don't. Jawabtu wali banagadase, Anna's mother, Anna Adia, will be waiting, wali ba kusugu don't, on English coast. Ha, wali ba kusugu don't, hebta ingriska ya kusugu don't. Ama on the English coast de adi kintal. Jawabtu okoban wali buwa ha, Anna's mother, will be waiting on the English coast. Lamberly, what did my she ye do so bidi as a girl? Gebr namadi, mani madi e gebr haiti, islantung ade e, my so bidi. Slang anti etananam hubo. Lamber, mani jawab to libanagadase. She ye swam hadabalati, the English channel. Ingriiska kanaalka iyo hadabaalati inbona taw wali beer korte she herself iyo naftiye adoo isticmaala emphasizing pronoun ama nahwaga leen ka saw intensive pronoun adoo isticmaala intensive pronoun wali balak ka say atkeyo oo magacyaala suubiye I myself ana naftati tatay ba spoke to you ki la hadali ana laakin adi suwali markii aad la tahatiska markan She herself iya nafta tiidiye. Iya iswam haddabaalati. The channel kanalka haddabaalati. When she was a girl. Madiye gabarhaiti. Jawabti okoban. She herself iswam the channel when she was a girl. Markan composition iya ngudubayan. Ho baler. Composition wali buwa alifad diya lere. Hadal la alifaw. Ola subiyaw. Ilang hadala parado haynun. Rewrite read and mean guriya la kari am read and gor these sentences jumladogun buugi galan anteeda gaadata bal read and gor using adago isticmaalasa the correct verbs fi'la saxda ah and joining words iyo erayo walniski hiraw rewrite gadaalan gor these sentences jumladogun read and gor using adago isticmaalasa the correct verbs fi'la saxda ah and joining words iyo erayo walniski hiraw Put out macnaa shay may ay adi shaqadan la koofaday laakin iskaalmaysadaan iska siibu macni intii aad sorry galadayan the man lanka on the raft oh laash ka saaran raft wali balin kasay laasha leere doomo iyo bashalwiin ogdaada tan yar oo laashka ah wal ere ama barmiil wal wal bulku gudubo ama aaghan ah Sidi ada biyo kor mar record. The man lanka on the raft oo saaran laashka soo waliba aragay the boat doonta aragay. So ya erane oo eh sidaas tartiye imbonayto but ya erane oo laakin eh. Waliba erane so lanka waliba aragay hin doonta aragay. Sidaas tartiye na he tried waliba iska dayay to send anti usandira a signal alama anti usandiro iska day alama bonayto baq wala linka saw he us took off waliba iska siibe erane mise put out waliba demiye took off alere he took off us waliba iska siibe his shirt shaati shay iska siibi ora ena erane imbonayto or o imbonayto erane imbonayto an iyo erane o mis iyo i e waliba erane an shaati shay madi iska siibi way an wave to walibana macni in heediye wa erane imbonayto shook mis wali an lulay wave erane waved wave eregas waliba ha markii aad galanto an lut markii dad meel han iska bahaano ama baabuur saaranto dhagaagas dadka macni ama dayuuro koraaso diyaarada macni batafadaas intii aad guda an galna galanto markii aad heetiya saleere ha wali balere lanka markii sharje iska shiibi waved shugna wali baa macni lulaw waved wali baa wave la isticmaaleen ka faylo waved wali baa an heetiyay it shaatigaan heetiy luli But ya erane imbonayto so
but macnaasha laakiin soona sidaas daraadii uu but laakiin iraana but laakiin the mean hartiyaagi on the boat oo doonta saaranayi neither iraana oo diidme imbonayto either neither iraana dadkii doonta saaranayi neither so ma aragna ora iraane imbonayto nor or misuu norna iska dhaafu oo diidmu iyana neither so ma aragno nor iska dhaafa heard iyo iraane oo dheegow ka ah imbonaysto listened dhugunsidow ku heard heard him maba ma dhegno markan hadalkii isagoo isku toosan iyo maddo aan akriye the man lanka on the raft oo laashka saaran soo waliba aragay the boat doonta aragay soo sidaas dartiye he tried waliba iska dayay to send a signal antii usa alaama andira he took off waliba iska siibay his shirt shirt ee iska siibi and waved waana waliba an lulay it shaatigii an lulay but laakiin the men dadkii ama raggii on the boat doonta saaranayi neither so ma aragna nor iska dhaafa heard him intii usa dheegan letter writing warqada sida lingarow we do not always on markasta write maqoraano la keri the name is magiya maqoraano of areas or ag or mbonaito postal district is mbonaito postialka ha degmiyalka maqoraano in full si buuto maqoraano when madi writing on qoraana the address addresska markii ama ciwaanka guri markii on qoraana degmiyalka si buuto maqoraano sometimes mararka qaar ama madamado we write on waliba qoraane part of a name qayb kumid ah maga qayb kumid ah qoraana or imbonayto only capital letters imbonayto xarfo weyn lay qoraana for instance sidaas dartiye ama tusaale ahaan perks oh stands for intagen perkshire may lahayn gabi perks qaybta dambe ee salaa ka qaadi qaybta horena perk Calif wali balla hangabi for California gobol kale raw meelo linka sab magaalada linka sab ama gobol NW N3 for wali balla hangabi northwest 3 macnihi waqooyi bari waqooyi galbeed haato north wali balla eray waqooyi ama waagow western wali balla galbeed waagow galbeed haatiska NY wali balla hangabi for New York oo eh xarunta qaramada midoobay caasimada lamaad Mareykanka exercise Layli write oral care these words erayogun qor again mado kala qor in the way wali ban qoraasi habka they might appear on kumuqdo koran in an address street macnaashe jidu road street laamiga weynu road jid ka edagu avenue lootada leere square agalere place meela leere new york west meelan kale oo tirtirinta north wali bataawiya and north west wali sahan qoro la kari inta ka barata kayto limbahanya address macni kan qor ma aha guriga kiga ka address an suubi somali hob us gurun line hatta tusaale ka qaaday sida buug us address kan qoro guriya ee degmada ee gobolka kulli key structures for yal ka dismiyal she is going to wali ba fadaasa swim across intii dabaal an ka gudubtay the channel canal ki tomorrow berito instead of saying into an erfani key structure 35 maani key structure 35 fa ka aragnay I shall travel I an shall travel waliba ka safar doona by air aragwayti haday waliba kin sharaxay dayuru I babur I train until in isticmaalo markii ad ka safaraas ama dhagaagsho preposition of petition qaybta linka saw by kasay doomun imrakibt in lugtan on markan hatan buugi banna tuso hay bay haday doontiya na tusi in hatan diyaaradi I shall travel by an waliba ka safar doona air macni hawada ka safar doona macni dayuuri ka safar doona hawada dayuuri leeymaha iday xagacmeed wali hadab day xagacmeed dadka badana marahayn dayuuru we can say waliba era korne jumladu simple future tense tanna simple future tense present continuous tense of future continuous simple future hang link ka shaqaysiyo ama shaqayas
am an going to travel waliba ka safar ahaaye ama waliba fadoahaa intii an ka safar by air hawada. He is will sell waliba iska gada doonay his car baabur shay meeli on a caravan. Waliba iska gada doonay baabur shay waliba erkorna he is going to sell his car baabur shay intii iska gada fadoahaaye. Markan ha gaddi wargada. They will move to iyo waliba an guuru doonana a new house guru cusuban an guuru doonan. Meeli on a caravan waliba erkorna. They are going to move waliba waliba nguuro hayana to a new house guru cusub ilan guuro hay mustaqbal aan dare jeedan ardada qiimo iga ayo leh waliba waqtigan la hadeeray waqtigi unaasiin good be funny suuganti afka mike reer comfort galbeed reegay waliba taray sada hata dareert geek waliba aan gudubaana qaybta jeelka ilan qayb walba inta madal la taabado limbaahnya gabro gabarti comfort galbeed madiis amaanay abwaan maxamuud haaje maxamed tarash waliba eray abwaanka gabarta koonfur galbeed waliba leeyahay madiis amaanay faali i warshe i fudeed i dibshay i fariid i amaantiis fidiska maansoda ay i lafeedagne fargaashay halaabo dhagaag faylahaanta fafaysa dareerka farsamaanta uu mistaawa jeel i faruure yeer ariti foodka e falxadnimo i fahmi i kood suurad korshe ka feerti wiji furunaan filaansha ka dhaafti fardowsadeeya ebedkay faaliya weeri fidda bogor la hayti faynustii adduunkaay firki awliyaaday falle ilaahaya foolka bilhaan nuuraw fardowsadeeya walle firmi neeban ahayn ilko kisto kifeedi lanki farhad andeeshoonba fehmad doroho qabiina horlay ka faaysidee weeri fooskii bilaameed furaagii nololey fardowsaay ignagooy abwaan tarash lan aadi emahayna abwaanka koonfur galbeed soomaaliya dhaladee wadaniga ee waliba leeyaha faalli i warshee i fudeed i dhibshay i fariid i amaantiis fidiska maansoda ay ii lafeedagne fargaashay halaabo dhagaag faylahaanta fafaysa dareerka farsamaanta uu mistaawa jeel ii faruureeyey ariti foodka e falxadnimo i fahmi i kood suurad korshe ka feerti wiji furudhaan filaansha ka dhaafti fardowsadeeya ebedkay faaliye fidha bogor la hayti faynustii adduunkaay firkii awliyaaday falle ilaahaya foolka bilhaan nuuraw fardowsadeeya walle firmi neeban ahayn ilko kisto kafeedi lankii farxad andeeshoona fehma doroho qabiin horley ka faaysidee weeri fooskii bilaameed furaagii nololey fardowsaay ignagooy ereyoogasay oo la yaabka leh oo maskantiis ha ka burqdan abwaan maxamuud xaaje maxamed tarash waliba qiib ku etaa horumaryowka suuganta ii afka soomaaliga lahjada mike arday waliba gadaalhanka nagadaane casharkan I an intend waliba qorsheeyey to write to him intii aan usu walan qora dabcan wargadu I am an going to write waliba an qorohaye to him usu macnihi waliba fadoha intii aan walan qora she iyo minis waliba macneeyase to ask for anti codsata an explanation sharaxaad she iyo macnihii she means iyo macnaashaba waliba eeyaa to ask for anti codsata an explanation sharaxaad she is iyo going to waliba fadahayte ask for anti warsata an explanation sharaxaad anti warsata macnihii waa liin sharaxa liin la jeeda key structure 13 for dhismeedka tumii saddexaad maya intii una deerna we una can oven badana ereygun oven marna waliba linka dhawaagay often marna oven we una can oven badana use isticmaalo korne la keeri going to macnihi ereygaas ama ficilkaas going to waliban isticmaalo korne in place meelo of shall aragaayte or will booskii shall iyo will la sii faday of you macnihii shall iyo will waliba laka kasay tenniska simple future tennis linka soo ama waliba future ee will iyo shalaa laka kasay mahayne ha
iyo ling isticmaalo karo booska going ana hata ko shar hata korna wali ba taawiyay intii ana sheegi ama intii ana sheega doona ficilkan go macna fara badan intii uu sakaleeyay luqadda ingiriiska markan hata iska haska duub going wali ba ling isticmaalay wali iyo shal future hango we can often una badana use going to macni wali ba in isticmaalo korna going to in place of shall or will in simple statements wali ban ka isticmaalo korne akhbaaraadka fudud madama doona link ka saw simple sentence nahu la raw an question is su'aalo fudud ba key structure tedin for a dismet ka tum isa dahad we cannot use on man isticmaalo korno la kare going to man isticmaalo korno in sentences jumlado like this one tan hatiska eh tusaalahan you other will enjoy karaahaysada don't yourself nafta karaahaysada don't if you travel by air haddii aad hawka safart macnaheedu jumladan jumlad ka kango jumlad macnaheedu lama dhiyo hayto jumlada lama dhiyo hayto condition iyo balaayo ka jarta malan isticmaalo karo la kare going to meeli will iyo shall boss aad ka gali fadhi laakiin tusaale ahaan markii aad la tahay jumladood I intended to write to him wali ba ka tala jaray intuusan gor going isticmaalo karto will iyo shall boss ka show exercises leeliyu underline hosta ka hariga la kari the verbs ficile in the passage oo qormada ka jara which tell us haanasay oo nin sheega what will happen wala dhihi doona what's going to happen wala dhihi doona wala dhihi fado hay and what will be happening i wala si dhihi doona macni meelun hobo no madasado am fiirin on present continuous tense simple future tense if future continuous tense yanagadaas tusaalahaan what will happen simple future tense oo qayaxmo what is going to happen present continuous tense nima doeta madona future ata sida hor dhaanba sharaxadana ka sheegi and what will be happening may dhihi doonana wali sii dhihi doonana future continuous tense haaska duub kulli dabada kamar dameeri dhagaashayu future reer future iska ii hata b give sila kari the correct form qaabka saxda ee c of the verbs ficila in brackets oo goobo goobo ka jaran Do not refer to gadal ininka kanaga to ila kari the passage gormeda until you finish inti aada kudama yasa the exercise leiliga. Give si the correct form aapka sahada esi of the verbs fi'ila in brackets o goba goba ka charang. Do not refer to gadal ininka kanaga to the passage gormeda until you finish inti aada kudama yasu the exercise leiliga. Ashar kiya lahannagi. Usugo limbehan inti waliga gili. Ena haata gabartal erau maylana. Swim ya meelun yaal ana hat is going ana gabartii leeraw is going to swim across wali ba fado haytay lana intii dabaalka gudubta ama wali ba ka gudub doontana erkorta dabaal the english channel tomorrow kanaalka ingiriiska walba makin ku qoyaw she set out ma eran meeles haye is going to wali ba iyo macnahi in jeede wali fado haytay set out from macni wali baa ka safara doonta the french coast heebta franciska yaa ka safara doonta at 5 o'clock markii saacadda ay tumi kowsa in the morning hirabnama ana gabartii leeraw is only 14 years old tumi afar jarlayu and she hopes wali bana rajayse to set up anti a new world record score cusub oo adduunyada ah in bonito gol cusub oo adduunka ah and his father ana awshe set out may ka beddeli karna ana awshe will set out future ak weelan will set out hala safar doona haye har will set out with her macni gabartis hakala safar doona in small boat usugo saaran doon yar ya la safar doona Mr. Hart lan kale raw has trained Tauber his daughter gabartis for years siniala Tauberi tomorrow briyato he watch mylan future continuous tense yelin baahantina ku welna meelas he will be watching yelana wali baan fiirsada doone har anxiously macnaha dabtay laftaga wali baan nagaday wali baan si fiirsada doone laakin wali baan fiirsada doone hoban erno galad ma wali baan fiirsada doone gabarta si farxad leh as she is we misdi an ka dabaalada sida longer distance masafada dheer to england iyo ingiriiskan ka jeed ana gabarta leeraw intendis wali ba qorshayse to take short trust is in the nafsiyal gaaban ama nafsa gaaban qaadata every 2 hours lamaadi saaba maddo she iyo have may ka beddel korna simple future tense sharciyeyshan she iyo will have waliba qaadada doonta something to drink waliya waraabta ya
haysta doont. But laakiin she iyo not eat maylane, she will not eat ma ama doonto any solid food wal raashin kakan eh. Most of Anne's school friends anta badan widaayo macnihii iskoolka ama saaxiibe iskoolka Anne wait maylane will be waiting for waliba kasii sugu doonana har iyo on the English coast heebta Ingiriiska kasugu doonan among them walibana kamid ee dadka meel widaayo suga waliba ka dhajar doone among them will be Ellen Miles meel be there will be Anne's mother Anne aadiya ka jaratoont who taaso swam the channel herself taaso naftiyab macni kanaalka dabaalatay when she was a girl madi a gabar hayti see right or la kari these sentences jumlado ugu qor again mado kala qor use isticmaal la kari going to ficilka going to isticmaal in place waliban isticmaala se meel of the verbs ficila in italics of farta jiifta ka jaran ko we un intend waliba qorshayna to leave at anti un dhagaagna 6 o'clock litu hirabnama macni hirab haato ad litu sa ama tumi la masade am litu makraman adikin taal ilaan hata waqti goomal ka darna meelum we un macni ma hirab mal erna ama dhuhur mal erna ama hamin mal erna we un intend waliba qorshayna to leave anti un dhagaagna at 6 o'clock lisa lambar lama ay lambar ko marking meel farta jiifta going la fade waliba macni bahad doon inta aad taru oo present continuous tense on shaqayo simple future hanga tiyada shent anti un erno marka we are going to leave un waliba bohayne at 6 o'clock lisa saasu lambar lama I an intend waliba qorsheeyay to pay inta an be this bills ha masarif tun inta an be af Soomaaliga bill waliba nagaday mike masarufa nagaday bills na masarifu I intend an waliba qorsheeyay to pay inta an be this bills masarif tun inta an be tomorrow bir future marka la kuweelo oo present han in shaqayo waliba lana I am going to pay an waliba biyo hay jumlada waliba haytay telefoon ay indhiir lahada we on are going to waliba I an ya haytay I'm going to pay waliba biyo hay this bills macni bill masarif tunga biyo hay tomorrow berito number 7 do you intend ada qorshayse to write inta ada qorto to him us on qort wali banagadaas jumlada markii going to limba dalaw are you going to ada wali ba fado hayte ada fado hayte to write to him inta us adan qorto macni ada on qoro hayte us ama on qoro doonte sidii ada fadaaso on dikas number 4 she iyo does not intend makatala jarta to look for inta iyo weydiid look fiiryo laakiin look for macnaashe raadiyo ama weydiyo she iyo does not intend makatala jarta to look for inta iyo raadiid a new job shaga usub macni she waliba badal karta meel intend ah she is not going to intend iyo macni she is not going to look for iyo muweydiyo hay to a new job shaga usub lambar shan when am I do you are intend katala jarta to buy inta aad hagadato a new car baabuur cusub waliba bedelo korne when am I are you going to buy aad hagadato hayta a new car baabuur cusub special difficulties waliba la eray waliyaabaha qaasko adag words erayo oven badana confused la ku wareeraw watch and look at a fellow ya fiiryaan watch macnaheysa fiiryo macni fiirsado kale ere sida televisionada iyo limit eh look at no wali boha fiiryo ka oo shay ada fiirsadaas macni shay ada fiiryaasu follow markan wali ba dhirig doona isticmaalka jumladu hadareera sida la inshaal isticmaalo in is dhadhawiin birsho watch wali ba la isticmaalay la kaare something wali ba la isticmaalay wal happening or dio hay salaahan ciyaar markii dio hayt oo kala markii tartan dhiyo haye xaflad dhiyo hayt i wala lamid eh ama doorasho dhiyo hayt tomorrow briyeto he will be watching he us will be watching waliba an fears and see fears do done har iyo waliba an see fears do done anxiously si farxad ka jarta may wala iyo tartan asu biyo hayt dabaalado hayt suuna fears do done
ساس هات سكالين استعمال واتش لوك ات ماي ات لوك ات فيريو ذا بلاك بورد سبوره ذا فيري معني سبوره ذا عشركه كقرنت فيري هاتسكا لوك ات يور بوك بوك فيري لوك ات ذيس بيكتشر ما صوركم فيري فير ماذا نوع اسنا لوك ات يلين استعماله فلو معناه شي ما اي فلو ولي بو ها راهو جو اذا جو بحاس افتر جدال كلا تباس I and followed Waliba Rahay. My mother Aday Waliba into and Rahay. The kitchen Jikod Jikida and Rahay. Aday Jikida and Latabu. B. Solid e verb e staple. Erayogum until a brother in Bahany. Solid Manashe may e. Ha. Kakang mine. Rashing kak amori kakang. Verb may e. Shago al. لين لكما معناه شركتنا النقداس كمبني مر لا تويت استابلنا حصليو كليره مركن سوليد ماي غنن ولا ايركور استابل سوليد مايت نوت ليكويد يلكري ول دريره هاين ول نوغلاينو سوليد ولي با انتونيميك ايه كهرجيده ليكويد او ولي دريره ايه تصالح هان ساينسكي مركه دكداس دريره يلين كسوليا وا سليد اي بيو اي ولا استريري لره solid not liquid well dareran hain she will not eat ma'am don't any solid food ration well ration ka kan ma'am don't ver may not loose lin dumiano marwali banagadaase sheego marwali banagadaase lin badayan ama lin idlayan lin dubudoyan lin dayacan ha la ka taabdaraw saasa baas I and fixed maani wali ba an ديرد ولي بساري that book book سي ديرد ساري my that hook ارفادي مقالنتا سي ديرد ساري hook ولي بالاره مقالنتا ملايكا لك دبايو ملايكا انتي برتق قدنو ملايكا لك دبا لاره او هلبك انتي لينجلي اما بانا يتو كواني تن لسيرو هاتسك مركن ولي با I and have fixed ولي با ديرد ساري that hook maqalintaasi iyo diirada saari it's verb now hata madayacan madayacan not debtful marna waliba la ka macneeyay verb not debtful wala shakan line shakan line wala ka macneeyay he is debt waliba shaka goosh debtful shaka badan leh macni not debtful wala shaka badan an lahayn shakan line markaas he gave me waliba an see a verb refusal did ma shaklaan e way si shakban ka jarn qayahan not lenient marna wali banagadaas ah aray kun lenient macna far badan leey naftatiis mar wali banagaday lenient dulqaada nagaday mar wali banagaday macni wal liska af garado kor ya nagaday badanya markan meelun wali ba ka fiirsadaan hata dulqaad hoobna galin waliba nagadaas not lenient you are the must be waliba ki wajib eh very firm ha anti ada eight dulqaad in ka weld in weldna with that child anugas ha maani anugas inta dulqaad in weldna in badan laakin waliba ka fayle agreeable hobling isticmaal may nagadaas ha sa sabaw you must be very firm ada anti ana eight in insa sabno anti ada eight wal wal bank karano with that child and gas lakin onna gas anti ada inay naxriisana yalla ka fasira way u la toob wala baraw madamada la guul guul haatiska markan ereygu intaas macnaheedu waa lade verma shirkadna ay sheegowna ay stable macnaashay ma ay oven wali bo describing معني أوفن بدنا أريكم استابل إيه ديسكرايبين ولي باللي انقيحي أما اللي انتباحي كاركتر ده بيعد لك قيحي دقنا إن شاء ما حسليو أما قلنا هي إس إس إيه فيري استابل بيرسون لان إيد إن دقنو وليس لك أسيا تاوية exercise ليلي use استعمال لكاري any of كو كستو أكو ميت إيه the above words the above words إريو أكر كحسن أما كرك شاقن in the following sentence جملة دو هدريران use استعمال any of kukasta oo kumid eh the above words erayo oo kor ku sheegan in the following sentences jumladu hadareeran I and came call you to waliba an kooyay
ayay a decision go'aan ma iran ay ana kaym waliba inkooyay ereyga kaabon una qaadada korna keew follow qaadadaane look at iyo qaadadaane watch iyo qaadadaane verm oo macno badan weeladaas adkeeyowka shakalaanta dulqaadka kee qaadadaane solid kakan kee la qaadade I and a came koye la kere tu waliba nkoye a decision go ang and I will not change my bed deladon my mind maskantay ho na sin may ku koye eregalin kasaw ho na sin eregalin kasaw verm I and a came waliba nkoye to a verm ho pun erin and waliba nkoye inti ana hoji a decision go ang and I will not change ha maani an wali ban koy inti ana go an shakalan e hoji and I will not change my mind must contain him betel don hobon er remaining ko e maqulu lambar lama I an stood wali ba surmay on the bridge bundada ka surmi an ka badishana ha look ye eran misal watch eran I and stood on an waliba kusurumay on the bridge bundada and watched waliba na fiirsaday the boats doomo passing by gudubayan meelasay watch iyo kasuuradoysan waayo markeeda meel suurinta wali dhagaaga fiirsadaas may I and watch erane fellow erane may I and look at erane fiiri kore your photograph album album ka masabarka fiiri kore photograph masabarka leere marna ficil photograph masabarow wal ere lambar 4 the ice barafka in the bone oo waadiga ka jara eray compound marna wali bal eray waada macnihi togno wal ere togeyar the ice barafka in the pond oh togu kajara is so stable erane eda ande ganya erane imbonay to vermi eran imbonay to watch mal erkor stable eran wali balana the ice barafka in the pond oh kajara barafka kajara togu is so pound is so stable either and degni maani baraf fadhiyo that you can walk on it kaaso xita adka korsooda korta lambar 5 I and a tried waliba an iska day to persuade him until us fahamsi ya iska day but lacking he us remained waliba leheray waliba ka adkaysaday he us remained waliba macnihi macnihi waliba kheray remain macnaashay waliba waha wali heray yala era sidiba he remained waliba lehertay ama kheray mailana markaas vermi erane shakalanga heriya erane imbonayto solid erane amba stable erane look iran may er korna erey ka bon may ee ilen verma dowli banagadaase dirad saaro nagadaas mar wali banagadaase shakalaanga nagadaas hatta vermi iran I and a tried wali ban iska day to persuade him into san ka dhaadhici but lacking he remained verm so shakalaanga macnihi diidi oo ke inku heri hagadi marko ha asharka sodon ilihad across the channel Earnhardt is going to swim across the English channel tomorrow she is going to set out from the French coast at 5 o'clock in the morning Anna is only 14 years old and she hopes to set up a new world record she is a strong swimmer and many people feel that she is sure to succeed and his father will set out with her in a small boat. Mr. Hart has trained
his daughter for years. Tomorrow, he will be watching her anxiously as she swims the long distance to England. Anna intends to take short rests every 2 hours. She will have something to drink, but she will not eat any solid food. Most of Anna's school friends will be waiting for her on the English coast. Among them will be Anna's mother, who swam the channel herself when she was a girl. Ardada qiimo igaayo leh, han raabta hadiga ii kurita hadintay casharkii tumi sodon ilihaad oo ciwaan sheehay Across the Channel, Book Practice and Progress, kuna waana ka kooyi Book New Concept English Book, LG Alexander. Arday igeeka, meelung ama ooka meelung aninka egi waqta walba isin roogtan haming igee. Wali bana Book mar walba etcheha siinka dersiyeyi afka Somaliga Mike ima xaal lamaada bu, maalanka isang hatabi etche isin deego haytang, ama muujay isang arago haytang maalang edin ingris. Kaaso usi linka baradi inti usi mar walba hormariye loogada afka Somaliga lamaada silahajadood maiga ima xaaga. Ardada gimo igaayo le waliba maalang edin ingris bernaami chun galanka siyeyi rabbul iza kasakow, bahada maalaminti nebaddi iwal barashooda jil, haanaso iyo haming igebi heegan ee inti iyo dardar giliyang hormaryowka afka Somaliga lamaadis leh jadood uwiin maike ima xaaga. Arday buugun waliba linka talagalay lankasta oo Somali ama af Somaliga goradaw shantag aradood meel walba isu rooga. Belad i baadi ama mi i magaala meel walba adaku roogta, hoa ada gaal la jarti hoa ada beer taabas, hoa ada irin la jarti hoa ada malay dabada asoba, hoa ada bengiga fadidi hoa ada dukanka dax fadidi hoa ada diyaaradka safara aso doon saaranta amboona ito baabur aasi ii ina taraki ada saaranta oda falas computer ada waka shabaka korta mobilada asriga ada waka shabaka korta memory meelol baasharadun ama aalado internetka meelol ba ada waka hala korta si unakin katil maangno adina ki dersi na dalabkan ogolana hani kalharir e mele adres ja yu iin ama iwanada yu iin adaminkris@hotmail.com i adan luflufate at hotmail.com yonaito maalinka lugaya at hotmail.com isla markii uu aragno ilaahay na tuso dalabkan waliba kiin ballan qaadane labi dadkii ad haat sagir iyo kabiir ba meel walba rogtantii uuna ha ka deersin cod han 10 buugun oo duuban afka maygay maxaa codsiga ki ad fadaas arday naftay naftin waliba ander daarmay rabo ku absintay wali dhamaantay waliba kuwada jarnaa safka dheer oo geerida amalkana ilaahay dartiisan gobay ma weeli kano adan amal falaasa daraadis ilaahay arag u haay saheedana batay safarka eedan dheeriye xamuulkana iska yaraay may weeli kalkalaag la kora doona kuwa eedanka kan walibana casharkan casharkiiga ka hor hoona nashal qaado dhimana ballantaan ee tajanatul firdawsa